maalinta qiyaame marka dadku banka isugu soo baxo ayaa adiga ceeb gaari ku saarantay. Calaa ruusi lashaad baa lagu soo taagayaa. Wixii aad xadayadoo tuurta ku sido oo ay weliba qaylinayaan oo dadkoo dhammi ku arkayo ku maqlayaan ayaa lagu soo taagayaa. Inta qiyaamaha banku dadku taagan yahay la xisaabayo, dee konton sannadood meelahaasaa la taagnaadaa qiyaamaha. Intaasoo dhan tuurtaad ku sidaysaa, khalqiga ilaahay oo dhammina waa ku arkayaa, hadhowna naartii baa kuu dambaysa. Saa daraaddeed buu nebigu wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, ilaahay qur-aanka wuxuu ku tilmaamay, wamaa kaana linabiyina an yagul waman yaglul yati bima qalla yowma alqiyaama baa ilaahay yati bima qal, wuxuu la imanayaa wixii uu khiyaameeyey maalinta qiyaame banka isagoo taagan oo tuurta ku sida. Saa daraaddeed baa xadiiska saxiixeynka ku soo arooray, wuxuu nebigu leeyay calayhi salaatu wasalaam, intu tuuganimada xoolaa dadka dhexaysa ka waramay oo aada u weyneeyey oo uu tilmaamay dembigeedu intuu leegyahay, ayuu dabeetana wuxuu nebigu yidhi, laa ulfiyanna axadakum yajiu yowma alqiyaama calaa raqabatihi baciirun lahu rugaa, war hooy akhrayaan idan arkin maalinta qiyaame adigoo tuurta ku sita neef geel ayaan ku arkin buu nebigu leeyahay. Neefka geeloo reemaya ama dee cod samaynaya, neef geela oo dhawaaqaya adigoo tuurta ku sita yaan idan arkin buu nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Neef geelo ololaya adoo tuurta ku sida ayaan ku arkin oo leh, yaa rasuul allaahi aghithni, ilaahay rasuulkiisiyow ii gargaar leh, faaquulu laa amliku laka shay-a qad ablaqtuk, nebigii naxariista badnaa ee aakhiro shafeecadiisu tirada badan tahay ayaa ku odhan doona maanta, haddaad waxa kan xaday war hooy yaan idan arkin buu yidhi, idinkoo neef xoolaa neef geela tuurta kaa saaranyay oo neef ku qaylinayo oo aad leedahay rasuul allow ii gargaar oo anaan ku odhan doono, laa amliku laka shay-an qad ballaqtuka, waxba maanta kuuma hanto, waa ku soo gaadhsiiyaan leeyahay buu nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Waxba yowma laa yugnii mawlan can mawlan shay-a, ilaahay wuxuu leeyahy waa maalinta aan cidina cid wax ka taraynin. Nebi maxamed oo ilaahay subxaana wa tacaala ku tilmaamay rasuul naxariis badan inuu yahay, laqad jaa'akum rasuulun min anfusikum caziizun calayhi maa canidtum xariisun calaykum bilmu'miniina ra'uufun raxiim. Nebigaa ilaahay uu ku sifaynaya inuu naxariista badnaa salawaatullaahi wasalaamu calayh ayaa maanta odhan doona, waan anigu waxba ku tari kari maayo, anigu waa anigii ku soo gaadhsiiyey markaad dunida joogtay. Waxa uu nebigu tilmaamay, haddana kuma dayninkaase, laa ulfiyanna axadakum yajiu yowma alqiyaamati calaa raqabatihi farasun lahu xamxama, waryaan midkiin arkin tuurta faras ku sida, faras dhan baa tuurta ku sita, neef geela tuurta ku sida, neefkoo lahu xamxama waa codka sahiilka ka yar bay dhaahdaan, aadugu isna reemaya dheh faras dhawaaqaya adoo tuurta ku sita oo leh, ilaahay rasuulkiisiyo ii gargaar oo aan ku odhan doona, buu nebigu yidhi, maanta laa amliku laka shay-an, adna waxba kuuma hayo, qad ablaqtuk, waan ku soo gaadhsiiyey. Markaasuu haddana nebigu leeyay, laa ulfiyanna axadakum yajiu yowma alqiyaama calaa raqabatihi shaatun lahaa thugaa-un, war la xiyaysa adoo tuurta ku sita ayaan qiyaamaha ku arkin, buu nebigu leeyay, oo le ii gargaar oo aan odhan doono, waxba kuuma hanto, waanigii ku soo gaadhsiiyey, war qiyaama ayaan idan arkin, buu nebigu leeyay calayhi salaatu wasalaam, adigoo tuurta ku sida nafsun lahaa siyaax, addoon ama addoomad qof bini aadam aadoo tuurta ku sida oo le ii gargaaro aan leeyahy war kuuma gargaari karo, oo aan kuleeyahy war waan ku soo gaadhsiiyey, yaan arkin, buu nebigu leeyay calayhi salaatu wasalaam, adoo tuurta ku sita riqaacun takhfiqu, sida dadka la rabo maantan uu ilaahay u tilmaamaya in loo ceebeeyo, mid cala la dusha ku sita baa la yidhi, laakiin maradu miyay aamusantay may? Nebigu wuxuu leeyay takhfiqu, sida calankay babawnaysaa way sanqadhaysaa si dadku ku arko, adigoo marya tuurta ku sita
maryuuse ay babanayaan oo dhawaaqayaan yaan ku arkin buu nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Oo le ilaahay rasuulkiisiiyo ii gargaar, aan ku odhan doono waar anugu laa amliku laka shay-an, waxba kuuma hanto, waa ku gaadhsiiyey warkii, waan ku soo gaadhsiiyey. Waryaan arkin buu nebigu leeyahay idinkoo taamusaray tuurtiina saarantay waa fidada iyo dahabka bay culammadu idhaha lacagta. Cala kulli xaal, xadiidkani waxa uu tilmaamayaa maalinta qiyaame qofkii mujaahidka soo noqday hadduu xado xoolihii dadka ka dhexeeyey, dee kaan mujaahidka ahayna markaa maxaad u maalaynaysa? Hadduu xado xoolihii dadka ka dhexeeyey qiyaamaha isagoo tuurta ku sida inuu ise soo taagi doono, oo weliba nebi maxamed calayhi salaatu wasalaam uu odhan doono anigu waxba kuuma haya adiga, ha kaa dulcido, ha ku dul saaraato. Waa khizyi maalintaasi, waa amaama shuhuud, amaama dadka hortooda lagugu ceebaynaya. Naartiina waa kuu dambaysa, naartiina waa dambaysa. Sida daraaddeed axaadiista baabkan qaar ka mid ah imaamu muslim wuxuu ku soo arooriyey fii baab alimaara, imaam albukhaariyina wuxuu ku soo arooriyey maxay fii baab alsiyar, fii baab aljihaadi waalsiyar. Maxay tilmaamaysaa? imaamu muslim wuxuu baab alimaara ugu soo arooriyey bay leeyihin, wuxuu u degayey bay leeyihin dadka madaxda ah, iyadoo axaadiistan ay jihaad ku soo aroortay ayuu imaamu muslim wuxuu ku soo saaray kitaab alimaara buu ku soo saaray si uu u tilmaamo madaxdu inay tahay. Saa awgeed buu nebigu calayhi salaatu wasalaam khawla alansaariya baa waxay leedahay, waxaan maqlay nebi maxamed calayhi salaatu wasalaam oo leh ina rijaala yatakhawaduuna fii maali illaahi bigayri xaq falahum annaaru yowma alqiyaama. Rag baa dunida markay joogaan maalka ummadda xoolaha ilaahay iska dhumban doona buu nebigu leeyahay, war naar bay kuwaasi leeyihin buu nebigu leeyahay maalinta qiyaame. imaam albukhaariyi wuxuu kaloo soo saaray can cabdillaahi ibni camrin qaala kaana calaa thaqalin calaa thaqli nabiyi sala allahu calayhi waalihi wasalam rajulu yuqaalu lahu kirkira, nin kirkira la yidhaahdo ayaa alaabtii nebiga siday buu yidhi, dabeetana wuu dhintay. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi huwa fi naar, kirkira naar buu galaya. Markaasaa la baadhay buu yidhi, dabeetana waxaa laga soo helay mara yarow xaday. culammada muslimiinta waxay yidhaahdaan guluulku, tuugadaasi xoolaha dadweynaha la xadaa, waxa ay leedahay noocyo tiro badan bay yidhaahdeen. Koo waxa ugu horreysa taa aynu soo sheegnay ee faygi iyo qanimada wixii laga xadaa, ow nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiidkaa hore ku tilmaamayey kallaa innii ra'aytuhu fi nnaari fii burda ghallaha wa cabaa'a. waxaa kaloo ka mida bay yidhaahdeen dadka zakada soo ururinaya hadday wax ka qaataan oo ka xadaan. Nin la yidhaahdo abi mascuud alansaariy ayaa wuxuu yidhi nebiga i diray calayhi salaatu wasalaam asaaciya inaan zakada soo gura lay diray, dabeetana wuxuu ugu yidhi inطaliq abaa mascuudin walaa ulfiyannaka yowma alqiyaamati tajiu calaa dahrika baciirun min ibli sadaqa lahu rugaa'un qad ghalaltahu. warad xoolaha zakada soo ururi buu ugu yidhi, oo hooy iminkaba waa markuu dirayuu nebi maxamed la hadlayaa, xoolaha soo ururiyo qiyaamaha ayaan ku arkin buu yidhi adigoo tuurta ku sita neef geela oo aada sadaqada xa ka xaday yaan qiyaamahana ku arkin buu nebigu ku yidhi. saxaabigii markaasuu yidhi idan laa antaliq, dee haddaan ugu xoolaba ururin maayo buu yidhi ilaahay rasuulkiisiiyow. nebiguna wuxuu yidhi idan laa ukriha, kugu qasbi maayo. saxaabanigu wuxuu leeyahy mar haddii aakhiraba saa laysugu qabsanayo anugu xoolaba shaqadayda maaha, soo ururin maayo buu yidhi. nebiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi haddaa kugu qasbi maayo. xadiidka abi daawuud baa soo saaray, imaam alalbaniina waa xasan buu leeyahy.